mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Togdheer oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Burco ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay xorriyadoodii u soo celiso xogayaha ciyaaraha iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga wadani ee heer qaran oo maalintii lixaad ku xidhan magaalada Hargeysa. sidoo kale saraakiishan ka tirsan xisbiga wadani ee la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanay xukuumaddu gurmad u fidinin bulshada abaaruhu ku habsadeen gobolada bariga Somaliland iyagoona dhaliilo xoogan u jeediyay xukuumadda waxaana kamid ah hadaladoodii. waxaan baaq dheer u direynaa oo aan leenahay dhalinyarada heer qaran xogayihii isboortiga iyo gudoomiyihii dhalinyarada ee maanta ku xidhan gobolka Maroodijeex Hargeysa gudaheeda waxa ay ku xidhan yihiin aanay ahayn dil ay geysteen iyo siyaasad kale iyo wadan ay ka baxeen in wax ay xaq u lahaayeen lagu xidhay ka hadalkeedii oo leeyahay maxaad u hadlay bariyahan waxa farabadatay aga jubleyntii iyo xilxididii dhalinyarada waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay waxyaabaha ay caadaysatay faraha kala baxdo dhalinyarada ee madaxda heer qaran ee xisbiga wadani ee maanta ku xidhan Hargeysa gudaheeda in si degdeg ah loo soo dhaweeyo xorriyadoodina la siiyo markaad hareeraha gobolada eegto sidoo gobolkan ku noolahay waxaad ku arkaysaa meel aan wax badan ka fogeyn gobolkan aan joogno oo dad abaar iyo gaajo ay aad iyo aad u halakaysa aan cidina daryeelin cidina aanay sidaas u eegin gobolada kale markaad u sii gudubtay ay abaartu inaga sii badan tahay de hadalkooda badda waan ku baaqayaan gudoomiyaha dhalinyarada heer qaran iyo xogayaha sportska labadaba loo soo celiyo xorriyadoodii waxaan leeyahay gudoomiyaha maxkamadda qaranka Somaliland war hadii in dambi lagu hayna maxkamadda la soo taago hadaan dambi lagu hayna xorriyadoodii si dhaqso ah lagu soo celiyo wadaaftay waqtigii dee baaristu ay ahayd waxaan baaq u jeedinaynaa nimanka xiran ee saraakiisha ee hadalkooda iyo fikirkooda lagu xiray si degdeg ah xornimadooda dib loogu celiyo abaar baahan baa wadanka ka dhacday wax laga qabtay ma jirto waxaan halkan baaq uga direynaa xukuumadda maanta gobolkeeda sii dhacayo nafta ka dhigatay ha hadlina ha suuqina dareenkiina waxaan leenahay markaa waa in si degdeg ah xorriyadoodii ay u helaan. dhaliisha xisbiga wadani u jeediyeen dowladda Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli ay bilaabantay dhimashada bulshada xooluhu ka dhamaadeen ee deegaanada bari ee Somaliland. Ali Daahir Maxamed Boos TV Universal Bro.